dowladda Masar waxay kordhisay joogitaankeeda iyo safaradeeda ku wajahan gobolka Bariga Afrika si loola dagaalamo joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya ayaa 6 bishan December wafdi sare ay u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaahira waxay wafdigan ugu tala gashay inay kala hadlaan dowladda federaalka ee Soomaaliya taageerada ay doonayaan inay siiso. wargeyska Al-Monitor ayaa warbixin dheer ka qoray ujeedada wafdigan ka socday Masar wuxuuna ciwaan uga dhigay Masar oo ka raadinaysa Soomaaliya taageero siyaasadeed xilli ay la dagaalamayso joogitaanka gudaha ee Turkiga. wafdiga Masar waxay booqashada ku bilaabeen kulan ay la qaateen wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq si ay ugala hadlaan horumarka ka jira Soomaaliya, xaaladda gobolka ee wadamada dariska ah iyo saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida iyo ammaanka geeska Afrika iyo waliba qaababka lagu horumarinayo xiriirka labada dal. sidaas waxaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. waxaa loola jeedo xaaladda gobolka ee wadamada dariska iyo saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida iyo ammaanka geeska Afrika. waxaa durba lagu fasiray inay tahay arrinta ka taagan Ethiopia iyo Masar dhexdooda. wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya bartiisa Twitter-ka wuxuu ku qoray waxaanu ka wada hadlay xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Masar. waxay wadaagaan saaxiibtinimo iyo xiriir walaalnimo oo adag. waxaan rabnaa inaan sii xoojino xiriirkeenna. 7 bishan wafdiga Masaaridu waxay ka qayb galeen furitaanka madasha caalamiga ah ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Rooqa Xasan oo ah xubin ka tirsan golaha arrimaha dibadda ee Masar ayaa u sheegtay wargeyska in booqashadu ay ka turjumayso rabitaanka Masar ee ah inay sare u qaaddo xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, maadaama labada dal ay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo taariikhi ah ka hor xornimadii Soomaaliya ee 1960. laakiin markii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya uu sii kululaaday bilowgii 1990-meeyadii iyo xasilooni daridii halkaasi ka jirtay, xiriirka labada dal wuxuu ahaa mid ismari ku yimid. waxaa la weeraray safaaradda Masar oo ay weheliso safaarado kale ee ajnabi xilligaas. xarunta ugu weyn ee safiirka Masar waxaa loo raray magaalada Nairobi ee Kenya si ammaankeeda loo sugo. xiriirkuna wuxuu isu bedelayay tan iyo markaasi isbedel badan leh maadaama aysan deganayn Soomaaliya, ayuu Rooqa Xasan wuxuu kaloo sheegay in Masar hadda ay taageerto midnimada Soomaaliya ayna doonayso inay ku gaarto xasilooni, horumar iyo dib u dhis. waxaa intaasi dheer bishii Maajo Muqdisho ma aysan taageerin Qaahira markii ay diiday qaraar qabiyaha oo ay soo bandhigtay jaamacadda Carabta oo lagu cambaareeyay tallaabooyin kaliya oo Itoobiya ka qaadaysay biyo xireenka dhaamka ah ee Itoobiya leedahay. Mukhtaar Gosheeb oo ku ah ku-xigeenka madaxa xarunta Carabiga ee daraasaadka siyaasadda ayaa booqashada wafdiga diblomaasiyadeed la xiriiriyay tallaabo Masar ay u qaaday Afrika oo uu ku talinayay madaxweyne Cabdifataax Asiisiga Masar xukuma. wuxuu u sheegay wargeyskan in booqashadu ay ka turjumayso isku dayga Masar ee ah inay door weyn ka ciyaarto Soomaaliya, iyadoo ujeedadu tahay abaabulida taageero farsamo oo ku saabsan arrinta biyo xireenka oo dhinac ah iyo in laga hortago qulqulka Turkiga ee geeska Afrika. Mukhtaar waxa uu leeyahay ficilka Masaarida ee Afrika wuxuu inta badan diiradda saaraya arrinta biyo xireenka Itoobiya kala dhaxaysa. haddana Qaahira waxay ka walaacsan tahay arrin kale oo ka taagan Soomaaliya, waana soo gelitaanka ballaaran ee cabsida leh ee uu Turkigu ku hayo gudaha Soomaaliya. 3 maalmood ka hor booqashada wafdiga Masar, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu la kulmay 3 December safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. waxa uu yiri wasiirka arrimaha dibaddu Turkigu si isdaba joog ah ayuu noo garab istaagay. Turkigu wuxuu na siiyaa kaalmo military mid horumareed, wuxuuna si degdeg nooga soo jawaabay waqtigii adkaa ee COVID-19. Xasan oo sii hadlay wuxuu sheegay nasiib darro sanadihii la soo dhaafay dalal badan oo ay ka mid yihiin Turkigu waxay awood u yeesheen inay ku soo dhexdhuuntaan Soomaaliya iyo gargaar bixinaya ilaa ay ku guuleystaan in xarun military ay ka dhigtaan Muqdisho sanadkii 2017. sidaa daraaddeed Masar waxay ahayd inay xoojiso xiriirkeeda Soomaaliya, waa inay ku dhaqaaqday dheelitirka loo baahan yahay waqtigan, ayuu yiri ninkan. wuxuu kaloo sheegay in wafdiga Masar laga yaabo inay ka wada hadleen intii ay booqashada ku joogeen Soomaaliya
sidii saldhig militari Masar looga samayn lahaa Muqdisho. wuxuu sharaxay in Soomaaliya ay wajahayso caqabad weyn markii ay soo ifbixeen Al-Shabaab oo gacan saar la leh Al-Qaacida. malaha Masar waxay ku bixinaysaa khibradeeda ku wajahan ururada xag jirka ayuu xaqiijiyay. dhanka kale ciidamada qalabka sida ee Masar waxay soo dhaweeyeen 6 Diseembar wafdi ka socda kooxda kubadda cagta ee horseed oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya kana qayb qaadanaysa koob ka furan Qaahira. ciidanku wuxuu siiyay kooxdii Soomaaliya tababar iyo adeegyo caafimaad intii ay joogeen Masar sida uu wargeysku tabinayo weeyaane. Cumar Maxamuud oo ka tirsan kooxda xasaladaha caalamiga wuxuu sheegayaa in booqashada Masar ay timid xilli xasaasi ah Soomaaliya maadaama doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanku ay dhowdahay. saaxiibo badan oo caalamiyan ay booqanayaan si ay u qiimeeyaan xaaladda doorashada. Cumar wuxuu wargeyska u xaqiijiyay ma hubo ilaa iyo inta uu xiriirka Masar iyo Soomaaliya isu bedelay xilligii Siisi sidaas oo ay tahay. Maxamuud wuxuu kaloo carabka ku adkeeyay in Masar ay doonayso inay sii wado xiriirka ay la leedahay Soomaaliya si ay u istaagto inay caga dhigato geeska Afrika marka laga hadlayo dagaalka sii socda ay kula jirto Itoobiya ee ku saabsan arrinta biyo-xireenka. Masar, Itoobiya iyo Suudaan waxay wada xaajood uga jiraan muranka biyo-xireenka muddo 10 sano ah. ujeedku waxa uu yahay in heshiis laga gaaro hawlgalka iyo buuxinta biyo-xireenka. waxay Masar u aragtay khatar jiritaan oo xagga amniga ah biyahan. khabiirkan waxa uu kaloo leeyahay dhibaatada biyo-xireenku waxa ay Soomaaliya gelisay xaalad adag sabab la xiriira xiriirka ay la leedahay Masar iyo Itoobiya. Soomaaliyana waxay isku daday in maruun ay isu muujiso dhexdhexaad. si kasta ha noqotee uma muuqato in labada dhinac midkoodna arrinta si dhab ah u qaatay. wargeysku waxa uu warbixinta uu siiyay Cumar Maxamuud ku soo gabagabeeyay abuuritaanka xiriirka Soomaaliya iyadoo loo eegayo loolanka balaaran waa istiraatiijiyad halaag u ah dhinacyada oo dhan. Soomaaliya ma ahan inay noqoto garoon lagu tartamo oo ay ku tartamaan kooxaha iska soo horjeeda.